السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن إذا لهانتين بدأ وضياشة قيمها يقدرين تمضنوا كسر دوادا ورئيس الجارة وأن لي لناي وزير كي هراء وزارة الجديد كي يدولسته هودا الصومالية سعيد جامع علي قرشال ورنتي أن أدوم مهد علينا إنه سدا ونوجا أقبل ورئيس جن أنت ورئيس جن السعودنا واحد الناس سعود سنية أنا محمد عبد عثمان فرداره وزير وهرين كسر تلفزيون ستار تيفي. aad iyo aad waa maasantihiin waa dhowahay gaar ahaan baxdiina saxaafadda Star TV gaar ahaan faradheero aad u dadaal badan dhinacyo badan marka soo dhawaa waan ku leeyahay wasiir waxaan guda galaynaa barnaamijkeennii bal mudana wasiir horay waxaad u ahayd wasiirkii hore ee dowladda hawada Soomaaliya dhawaan waxay la soo wareegtay hawadii guud kantaroolka bal marka hore waxaad nooga warantaa aragtidaada in Muqdisho lagu soo wareejiyo hawada Soomaaliya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hadda waxay ahayd waa arrin aad farxad leh waa arrin taariikhi hadda waxaan jecelahay marka horeeto inaan ka hadlo sideedaba anigu markaad lahaydeen waa arrintaas aan ka wareysanaynaa runtii waxaan aad iyo aad iskaga gaagaabinay xoogaa hawl haddii qofku uu soo qabto hawshu waxay waqti bay leedahay wixii ka dambeeyana mar boqol ama waqti mas'uuliyadda saaran tahay waxaan ka jeclaa marka qolooyinka joogay inaad maartay wareystaan laakiin markaad ugu adkayseen waa aqbalay sababtuna waxa weeyaan dadku xoogaa laftigooda in loo bidhaamiyo wax loo sheego waxa jirana oo maartay dalku horkacay iyo wax marba si yihiin in la taabto waa fiican tahay marka arintan soo wareejinta la soo wareejiyay sideedaba hadda waa wax anagana nagu horeysay mas'uuliyiinta xataa joogay xilligii horeeto qof walba isku dayay in hawl la soo qabto wasiirada nagu horeeyay sidaas la eg baashuna waxa ku fiican tahay maalinba meel bay joogtaa marba qof walba kaalintu qabtay aan wasaaraddan ka shaqeynaa waxaan xusuustaa ra'iisul wasaarayaashii xilliyada joogay inay ka qayb galeen oo maxay ahayd ay shirar lagu qabanay Nairobi ay laftigooda ay tagayeen oo ay xataa heer ay abuureen jawi raxmad Cabdiwali markuu ahaa ra'iisul wasaaraha inuu ku tagay isagoo markaa matelaya oo waliba aad u jeclaa in hawadu ay noqoto wax Soomaalidu ay maartay marka gudiyo ayaa la sameeyay ka kala socday markaas Soomaaliya oo dhan ka kooban tahay marka afar nin oo khubaro ah baa xilliga waagi aan xusuustaa loo saaray waa laga gudbay ilaa xataa markii ka horeysay oo waxaan filayaa waraaqdii hawshan inuu Umar Cabdirashiid aragtidaada u soo dhaadhacay ma haddaan taariikhda laga sheekayn waxba tarimayso ma tarayso waxba haddaan taariikhda si isku xoga xirxirnayd aan la tilmaamin xilligii muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo waxaayeen madaxweynaha hayeen waxyaalaha markii u horeeyay ka dhaqaajiyeen oo waxay ahayd in bal hawada iyo aan xor noqono airportkana loo ogolaado airport furan oo adduunka international shaqeyn karay inuu yahay marka adigu mas'uuliyiintaas oo soo maray xilliyadaas anagu marka aan qoladeenaga horeysay ay iyagu laftigoodu ay aad dhaqaajin xoog leh ay ka sameeyeen wasiiradii ha noqoto anigu waxaan kala wareegay waxa ahaa cilmooge marka taariikhda qof u dhiibayay ilaa iyo kaawo way tageen ilaa Nairobi intay aan mariyeen leeg waa tageen marka xilligan anigu aan marka ku soo beegmay baashu mar boqol oo meel bay soo gaarsiinaysay anigu marka runtii waxaanu ay noqotay xilli aan ka yara xoogaa culays ka badan aanu saarnay oo aanu saarnay muxuu ahaa in bahashanu ay noqoto wax laga wada hadli karo wax oo Nairobi iska yaal aan noqon ay noqoto wax oo Soomaaliya la keeno oo la keeno maxay ahayd waliba caasimadda la soo dhigo marka xaqiiqdii anigu waxaan aad mar walba jecelahay inaan si gaar ah u xuso oo ammaano intii dhawaatada Allah u naxariisto aasha darag baa soo dhintay naftooda ku waayay waxaana jecelahay waliba gaar ahaan Abukar Cadaan ninkii la oranayay Harun ninkii la oranayay injineerka ahaa ilaa iyo muxuu ahaa Hussein nin la oranayo sanade qofku nafta ku jirto wasaaradda qayb kasta ka noqotay rag lagu laayay ahaa lambar 4 kadiya oo sarkaal ciidanka cirka ahaan jiray markii dambe maamulka hayay
marka aniga gaar ahaan waxaan qabaa raggii ka shaqaynayay oo lagu laayay hawshan iyo maareeyihii markaa meedahan laga tago daroolkiisii lagu dilay iyo muxuu ahaa iyo securitygiisi maasha markaa wax sahlan midna ma ahayn waxaan marka anigu aan gaar ahaan u xusayaa waxaashu inta un muuqata ma ahayne rag baa aakhira jira maanta hawshan ka soo shaqeeyay waliba si gaara waliba ninka la yidhaaho injineer cadaani farsamadiisii aqoontiisii aan ku ammaanayo iyo gaar ahaan maareeye ku-xigeenkii ninkii la oran jiray bilaag oo isna markii dambe runtii raggaa ka baxsaday oo aan ahayn raggii maaragtay dhaawacay dhibaato ku soo gaartay laakiin hore ugu qarxay maaragtay dhaawac badan ka soo gaaray adugu hadda aan dalka iskaga tagay dib ugu noqday meeshu ka yimi waan gartay qayb ayaad ka ahayd dadka kaalinta ku lahaa in hawada Soomaaliya la soo wareejiyo bal sidee bay ku timid soo wareejinta hawada Soomaaliya watan ku yara taabtay waxa ku timi dadaal marka aanu dadaal kaaga ahaan intii aad wasiirka ahayd anigu waxaan ku sameynay daraantii waxaan bilownay Nairobi baan tagnay Nairobi waa meesha xafiiska Soomaaliya markii 1994 ay la wareegtay UN-ka yarahan Soomaaliya hawadeeda isma maamulka waa in loo maamulaa waxay ka sii dhigteen temporary inay lagaga shaqeeyo Nairobi oo xafiis ka kas marka iyagu ay u furteen oo ay ku magacaabeen taasa marka waxay sameeyeen wixii shaqaale oo ay marka geen karayaan inay geeyaan wixii Soomaaliya u soo diri karayaan marka Soomaaliya iyagu xagga laga soo diray ay ka shaqeeyaan xubnaha maaragtay Hargeysa ama Boosaaso ama Muqdisho ba badnaatay inay ahaayeen iyagu inay siinayeen maaragtay wixii mucaawano ah markaan ugu tagnay Nairobi way ugu adkaatay runtii waayo waxay jeclaayeen sanadba sanad in lagu sii daro in lagu sii daro marka waxa noqotay inaan marka aan dalbaday in bal shaqaalaha Soomaaliyeed oo girigiri xaafadda la yiraaho xafiis ku lahaa balada in aan arko waaba la diiday ana wasiirkii wasaaradda inaad arki karin waxa marka shaqadoodna halkaas ku joogsanaysa haddaan dhacayn inaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo halka shaqeeya aan arkayn waxa noqotay marka inaan shaqaalihii iyagoo cagajiidaya qolada maamulku ka matalaada ka kas inaan marka aan meesha xafiiskii aan tagay markaan tagayna waxay diideen haddana bahdii saxaafadda oo ila socotay inay galaan marka waxaan ku yiri waa qayb hadday diidaan halkii hore iga taagan tahay marka way ogolaadeen waxaan weeyaa inaad taariikhdaas aad haysan kalbiyada qaarkood markaan galay Soomaalidii joogtay runtii maalintaas haw badnaadanba gabdho ka shaqaynayay inay farxad la ooyaan inay ciid la ooyaan inay sheegtaan ay caawdaan yarahan war ummad Soomaaliyeed baan u matalaa waligeena madax Soomaaliyeed halka albaabka nooga soo gashay ma jirin maxaa markaa camalaysa waxaan xuquuq aan leenahay ma jirto mitaal ardayda caadiga waagii fiisaha lagu yimi waa ka shaqaalaha oo la siiyo la yiraaho iskuul arday dhiganayo kale ama seminaaroyin baan ku joognaa wada halkaas markaa noqotay mushaar maxaa qaata waxaan qaadanaa ugu badnaa $800 xogaa jiraan 4-5 qof iyagu xogaa lacag ka fiican qaadanay marka waxaan noqotay inaan markaa dheeraano waxaan la aadaynaa meesha lagu xukumayay Ikawa oo Montreal ah inaanu markaa xuquuqdooda u raadino inaanu raadino bal waxa inta la wareejinayo dadka nolosha ay leeyihiin xaq ay leeyihiin inay helaan adigu markaa waxa noqotay inaan markaan Montreal tagnay dhowr jeer iska daba noqonay runtii Allahu naxariistay muxuu ahaa injineer muxuu ahaa Cadaani Abu Cadaani oo jeclahay taariikhda in meel un ka xusto iyo bilaag iyo muxuu ahayd iyo rag aqoon-yahan oo aad u fiican inaan markaa ku wada tagi jirnay Montreal wasaasatay haddana wasaaradda gaadiidka guddiga baarlamaanka gaadiidka oo madax ka yahay markaa nin xildhibaan hayo Dhuubow Lawrence Cusmaan Dhuubow shirkastan tagayno waana raaxi jiray si ay dawladuna xoogaa ugu noqoto baarlamaankuna xoogaa ugu noqdo oo dad wada socdo midaysan aan u ahaano ruuxantii markaan tagnay xagga xuquuqda waxa aad bay u adkaatay inay ogolaadaan laakiin dagaal badan kadib iyo dood badan kadib waxay noqotay 20 sano in anagu aan dalbano marka anagu aan dalbado in la siiyo xuquuqda shaqaalaha intay shaqaynayeen marka shaqaaluhu runtii 20 sano wax la isjiidaba 10 sano ogolaadeen qoladii Ikawa inay siiyaan waxaan filayaa 10 sano in nin kastoo shaqada ka soo tagay hadda ama soo wareegay in xuquuqdii 10 sano loo ogolaaday intay joogeen xoogaa in loo qaaday magaranaysa promotion oo mushaari ah loo sameeyay marka taas waxay ahayd in ficilka ugu horeeyay oo aanu ka sameynay muxuu ahaa Nairobi markaan xagga iskula tagnayna
waxaan waxaygi waa rabnaa anagu hawada ee cirka maraysa waliba waa ku soo Canada waliba waa ku soo sheeka dhaafay nimanka aqoonta leh oo joogay oo injineer Cali Madoobe leh oo bilaag leh ku xigeenka ahaa labada mari ku xigeen gudoomiyihiisa ku xigeenkiisa maxaa ahaa Abukar Cadaani Allahu naxariisto Ahmed Cabdiraxmaan maxaan ku irahaa raggaas oo dhan waxaan ragga aqoonta Soomaaliyeed waxaan maanta ku naaloonayno rag hadda soo celiyay oo qalan ahaan iyo aqoon ahaan maartay keenay ahayn marka nimankaasu waxa ay dhisanayaan Soomaaliya awood baan u leenahay inaan waxayga dib aanu ceshano inay noo taalo dibad matal marka aan wasaaradda aan wasiirka noqday waxyaalaha ay sheegay waxa ka mid ahayd in hawada Soomaaliya la rabo in la kala googooyo sawirkeedana iyadana waa in tusi doona haddii rabtaan mar un baan tusaya in Seychelles qayb la rabo in loo jaro qayb la rabo in loo jaro India ay qaadato qayb laga yaabo in Yemen iyo dhinacaas qaybna Ethiopia ay noqoto marka hawada Soomaaliya markaan aan leeyahay xilka waxay xil la rabo inay kala qaybiyo anaguna waxaan lahayn kala qaybin ma inta kale oo wixii naga maqan oo service ah hana la siiyo marka hadda aad bay arintaas u noqotay arin aan isku fahmayna laakiin si wanaag mar hadda albaaka garaacayso waxay iga rabaa hadda arintaas waa shaqaday waa yaraatay marka waxa noqotay in la yiraahdo Soomaaliya goorma ku celina adigu farsamay geliyeen waxay aakhirkii aan isku afgaranay hadda waxaygi hana la siiyo marka waxay hadii jordoor bideen in la yiraahdo waa la kala maqan yahayo Soomaalida qaybo badan baan ogoleen wixii in la siiyo oo hadda maamul loo sameeyo ama xamar la geeyo marka waxay noqotay waxyaalaha aan hadii joor aan dadku aanay la socon waxay ahayd wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu horeeyay ka wada hadleen ama hadalkii soo socday waxa noqotay inay u fadhiistanayaan hawada Soomaaliya si ugu heshiina bal hadda wada hadalkeena aan ka dhigano si aynu u sameeyno Ethiopia Soomaaliya in ay waxayna bal xageenu geynaa seeben isku afgarana bal waxaan kala waxay noo dambeeyay hadda waxaan dawladahayna dhex maraya iyo dawladaha korkeena maraya iyadoo hadda taas aan bal hadda ka dhigano wada hadalka way noo soo socotaa arinta Somaliland aad baan u mahadsantahay wasiir sida wanaagsan ee aad sharaxaada uga bixisay qaabkii iyo maaragtay bal aynu u soo dhaadhac shirka Canada iyo markii aad qaablisanaha qaramada midoobay hay'adda ICAO aad shirka aad ku wada gasheen Canada bal arinta shirka bal nooga warbixisay waxayna hor dhigaan inay yiraahaan diyaar uma teedin dhinacana diyaar uma teedin inaad maaragtay la wareegtaan marka waxaan yaa diyaar muxuu ahaa ka dhigi lahaa oo baasha standardkan la rabay inuu shaqeeyo oo lagu la wareego ilaa iyo 90 hadda hayseen waxa qabataan waxay ahayd inaad dadka aad maaragtay hawshan qabanayaan aad diyaarisaan wixii lagu shaqeyn lahaa garoomadana aad maaragtay aad ka shaqeysaan oo qalabaynta garoomadana aad maaragtay wixii standardka soo gaarsiisaan meteorology hawada wixii lagu shaqeynayay wax walbana inaad ku diyaarisaan bay ahayd marka anaga waxaad weydiinaysaan ma jirto anagu waxa weeyaan wixii qalab alaab loo baahan yahay anagu waxaan rabnaa in Soomaaliya laga furo marka waxa rabeen ku yara dhaadhiyo wax waa taxane tan aad Soomaaliland ka hadlaysay waxaan haddaan Soomaaliland aan maaragtay la wada hadlin hawadu laftigeed culays badan baa ka jiray marka su'aasha hadii aan dhex geliyo way wada socotaa waan ka wada moogtay waxa weeyaan markii Soomaaliland iyo Soomaaliya la yiraahdo aan wada hadallo waxa uu hore la yiraahdo aan ka wada hadallo hawada ay noqotay anu marka dawladii marka madaxdii qaranka guddiyadeeda ka shaqeynaya wada hadalka waxa noqotay in la yiraahdo wasiirka gaadiidka labada wasiir oo gaadiidka ka Soomaaliland iyo maxaa Soomaaliya federaalka si gaar ah iyagu gooni iyo guddiga farsamada teknikada ha ka wada hadleen marka waxa noqotay inaan teknikada dadkii farsamayaqaankan ku sheegay raga la laayay u badan yihiin raga dhaawac noqday inaan marka aan Istanbul iskugu tagno Soomaaliland wasiirkeeda Maxamed Xaashi iyo rag la mid ah oo nin saqiir la yiraahdo civil aviation madax ka ahaa iyo ina taarwale iyo group saasa marka ragayga markaan meeshii isku wada tagnay waxay ahayd shuruudii Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeedu kii ugu horeeyay ahayd inay ka wada hadlaan halkaas ilaa toddobaad ku dhow waqti ku dhow ayaanu ka wada shiraynay runtii marka waxaad moodaa in wada hadalkii aan wada hadalay inaanu maxay ahayd si aqoon ah
loo wada hadlay la isku afgartay in bahashanu intii ay noqon lahayd inay dad shisheeya oo aan Soomaali ahayn ay waxayna maamulaan yaani ka fiicnayn inagu Soomaalideenu si kastaba hadda wax badan oo wali lagama kala bixin inay waxayna bal hadda inagu intaynu kala baxayno bal waxayna inaynu gacanteena inagu ku haysano yaani qurux badnayn waa la isku afgartay ninka Maxamed Xaashi la wasiirka dawladdiisa soo markaa soo wakiilatay ma ahayn shakhsi gooniis ka socda waxayna ahayd arrinta keentay wada hadalka labada kooxood oo Soomaaliya iyo Somaliland leeyahay inay ka dhaxdhalatay bay ahayd marka waxa la isku afgartay in muxuu ahaa hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ay qaybsadaan oo ay si maaragtay shaqada u socoto loo qaybsado waana ta keentay marka inaan dawladda Turkiga ugu dhex jirta aan labadayada maaragtay kooxood aanu saxeexno heshiiskana halkaas ka soo balaad kii la saxeexay oo lagu saxeexay Istanbul oo aniga Maxamed Xaashi aanu saxeexnay oo safiirka hadda Turkiga halkan u jooga oo markaa ahaa ninkii hawsha ay dawladda Turkiga u saartay markiiba loo diray maxay kaawa inay Soomaali hawsheeda iyo xaggooda ay ka soo dhameysteen wixii farsamo la gelinayna macaawina waxa u haysaan la siiyo marka sanadkii lacagta Soomaali u xeroota Soomaali kuma soo noqon jirin waxay ku noqotay xafiiska maartay kaawa ay lacagtaas ku ururi jirtay meel ay marka waxyaalahan istusaaleyn oo diidan wax kamid ah dadka Nairobi ka shaqeeya Soomaalida $800 baa la siiyaa dad baa jira meesha ka shaqeynayay oo qaadanayay sanadkii lacag gaaraysa ilaa iyo $250,000 ilaa $250,000 lacag ku dhow dad baa qaadanayay marka waana cuntamo weeday inaanu wixii Soomaalida in rag iskala fadhiistaan meel oo iyagu ay cunaan isay rabaana ka dhigtaan qiimaha rabaana ay gaarsiistaan waxooda inay markaa noqoto in maaragtay la yiraahdo war waxaan intay naga maqantay inagana waa ku baaba'ayna awoodna ku yeelan mayno marka waxa lagu heshiiyay in waxa Soomaaliya gudaheeda lagu soo ceshiyo wixii kharashaadka soo baxana la kala qaybsado hadda saasay ku timi taasayna marka ikaawa ay qaadatay heshiiska marka aan ku galay meesha la yiraahdo Montreal Canada waxay ahayd in la hormariyo garoonada Soomaaliya waxa safra u ahayd in marka hore la helo taawarkii lagu shaqeynayay iyo qalabka xafiiska la dhigay okay qalabka xafiiska la dhigay waa lacagtii Soomaalida qalabkii lacagteedii baa lagu iibsay isla markaana waxa la damcay in qalabka inta la qaado in Nairobi la geeyo marka waxaan noqotay inaan halka intaan ka dhoofno inaan talaaniga u tagno niraahno qalabkaas shirkad la yiraahdo maxay ahayd Selex beehda inaan u tagno inaan qalabkan lacagta Soomaaliya baa lagu soo gaday hanaga geynina Nairobi lacag waxa la geenaya qalabkan Soomaaliya lagu rakibaya Montreal Canada ku noqon waxaan ku niri lama geen karo waayo lacagta Soomaaliya way Nairobi sabab loo geeyaa ma taale waxa la geenaya xamar goorta la dhiso ayaa qalabka lagu rakibaya marka taawarkii iyadoo marka aan runtii aan la bilaabay aan waayaan ka tagay daartii kala qalabka la dhigayana qalabkaas way hadda marka waxa aad maqlayso waxay ahayd marka fursadu qalabka marka maxay ahayd la keeno oo waaba la keenay oo lacag Soomaaliyeed baa lagu soo gaday in maxay ahayd la furo waxa la yiraahdo seeba marka Soomaaliya loogu wareejinayo waxa lagu wareejinayaa meeshii lagu shaqeyn lahaa qalabkii la dhigi lahaa ma haystaan shuruudda koowaad taas ay ahayd taas markay qaadatay dhowr sano qaadatay xilligii anigu markaan joogay waxaan u maayaan December meelaha January ayaa ka tagnay waxay by April marka waxay kamid ahayd shuruudaha dawladda Soomaaliya la hordhigay ee ah dhinaca soo wareejinta hawada Soomaaliya in hadda marka hore adaa haysatid meelii lagu shaqeyn lahaa marka kala wareegay dawladda waxa noqotay meelba in xoogaa dib u sii dhacdo meesha in la dhiso waxay iyaguna cagajiidka waa iska rabaan inta waxaan lahayn baa ag yaalay marka in iyagu maamulaan bay marwal ku xisaabtamayeen marka dawladdan haddana sidii hore way ka tagtay oo waag hore dawladda kaliya maraya lagu xisaabtami jiray khadadka qaarkood hadda se waxa lagu xisaabtamaya dawladaha maraya xataa miisaankii la egyihiin baa lacagta looga qaadaa maaha kaliya dawlad ma martay meesha in la leeyahay intay la agtay awood intay maartay miisaankeedu leeyahay baa wax laga qaadanaya marka taasaa kaliftay in maxay ahayd cabaar soo jeeto mashruucuna mashruuc ballaaran ayuu ahaa aan saxaxay oo Soomaaliya in loo soo wareejiyo taas marka aniga ninkii secretary generalka Benjamin iyo presidentka oo nin u dhashay isaguna Nigeriana alow la yiraahdo
labada officially u saxeexeen oo ah wixii maanta ka dambeeyay Soomaaliya inay hawadeeda ay maamulan karto ayay bahashu ay noqotay waan gartay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya sida ognahay waxa canshuurta hay'adda ICAO marka hadda canshuurtii ma dawladda Soomaaliya lagu soo wareejiyay maxaad bal arinta xogaala oo aad ka haysaa wallahi arintaas waa qorshihii wada socday lamid bay ku dhex jirtay waxa marka ay soo wareegaan in anagu maamulkeeda yeelanayno inagana wixii laynu wada xisaabtanaya marka adduunka siyaalo badan oo lacag loo kala qaataa jirta dawladaha inagu lacagta ma oranayno lacagtaas international maartay ayay iyagu ICAO kula xisaabtamayaan maartay shirkadda hay'adaha u qaabilsan kadib lacagtii marka oo soo xiroota ayaa marka dawladda Soomaaliyeed iyagu accountkeeda ugu dhacaysa taasna way wixii uu loogu fikiray inaanay ku dhicintii magaranaysaa ay maamulisay ICAO inay ta Soomaaliya ku dhacdo marka waxa ka dambeeyay dawladda Soomaaliyeed baa lacagta maamulaysa hadii alla yahay marka si toos ah ugu imanaysa si toos ah lacagta ugu imanaysa waan gartay ciidamadii cirka Soomaaliya uma dhisno oo dhinaca hawada ah marka bal sidee baad isleedahay Soomaaliya way ku maamuli kartaa hawadii maadaama ayna lahayn ciidamo u tababaran ama injineero u tababaran dhinacii maaragtay haday noqoto qalabkii diyaaradaha haday noqoto controlkii hawada marka bal arintaasi sidee bay ku hirgeli kartaa baad isleedahay dad baa wali siino ciidanka cirka waa run malhin ciidan ciro xoog badan malhin lagu jiraa waa jira waxyaalaha marka Soomaaliya la isweydiinayo inta badan waxa kamid ah maxay waxa ciidan cir u yeelan weynay maxay ciidankan xoog dalka u dagaalami laayay maxaa waxaas waxa weeyaan Soomaaliya lama ogola hub waxa bad rasaasada dalka imaanaysa waa in UN ku soo saxaan markaad maqlaysaan marba hal maxay ahayd Soomaaliya oo qabataynta laga qaado waxa loo jeedaa waxaan Soomaaliya in loo ogolaado inay dhisato ciidankeeda badda ciidankeeda cirka iyo ciidankeedii infantry-ga dhulka ahaa haddii si cun qabatin ku saarantay laguma ogola taas waa xagaas oo ciidanku maaha inaan maaragtay ciidan jirin ciidan waa jira laakiin waxaan loo ogolayn qalabkii ku shaqeyn lahaa baan adduunku wali aan cun qabatintii la inaga qaadin tan kale waxa weeyaan dhinacan maxay ahayd dawladaha maritaankooda dunidu waa saamantay hadda Kenya dawladda Kenya waxyaalaha qaarkood aanu kala hadlayno wax kamid ah dawladda iska soo dhoofa oo Soomaaliya iska soo gala oo aan qof allaale qof ay maaragtay og aanay jirin adigu kharashka yar oo ku soo galayaan waa laga qaadayaa macnaha meel laga qaadaba Nairobi meelahaas waa iska jirtay laakiin inagu dawlad ahaan mayna ogeyn marka waxa noqotay systemka adduunka internationalka dawladda aan aragno inay ku soo xag gudubtay waa meel laga dacweeyay leedahay macnaha safarada inoo jooga dawladda Soomaaliyeed waxa ku dacwoon kartaa maaragtay 5Y wixii 5Y wata waa wax Kenya ka yimi oo dawladda Kenya ka rajisgaraysan marka ma soo gali karaan wixii ka dambeeyay xaloono kan waa baangaranay dawladaha noocaas waa joojinay hadii mar la joojiyo hawadaada adiga u mas'uul adigu qor iyo dawladda la daba ordad kaliya ma waxaan dawladda lambarkaas dalka iguma soo noqon karto ama dalkooda aad u sheegi kartaa qaabab la isku sheego safaaradaha ayaa jira dawlad kasto dalka Soomaaliya waa dawlad soo jirtay ahayd dawlad xog badan waa ahayd dawlad waxay u dhan yihiin waa ahayd xogaa yara mar way turturotay restriction badan iyo magaalada cunaqabatayn badan iyo malaha waxay ahayd hadii shuruudaha buuxiyaan dawladda ay tahay dawlad fiican oo ka shaqeyn karto oo dhibaato aan keeni karin oo insurance-keeda leh inay imaan karto haddii agency marka wakiil Soomaaliyeed leedahay marka inay iyaguna shuruudahooda gudaha ay ka buuxshaan marka qaababka dawladuhu ay systemka loo shaqeynaya centerkooda fiican yahay aad buu fiican yahay sida uu laakiin dawladdu inuu soo xad gudub karto haddii soo xad gudubto waa la ogaanaya meesha ka timina lagu dacweynaya soo wadi safarada soo wadiisano le inaan nimaadnaa rabnaa inaan soo galaan rabnaa wafti aan wadnaa macaawinaan wadnaa marka waxa ka wada wax qori loo baahan yahay dawladda daba iyo maahe nidaamkaas jira isna wax lagu kala wado waan gartay Saciid Jaamac Ali Qorsheel oo horay u ahaa wasiirka dawladda hawada ee dawladda federaalka Soomaaliya oo aan runtii haddana ka wareysanayno bal hawada Soomaaliya oo dhawaan ay dawladda Soomaaliya si buuxda ula wareegtay wasiir waxaan wali ku guda jirnaa arinta wareejinta hawada
ma dowladda Soomaaliya si toosa marka loogu soo wareejiyay maamulkeedii macal xafiiskeedii mise shaqadii in baa la soo wareejiyay wali Ikawa maaragtay ku dul ilaalinaysa dowladda Soomaaliya hadda Ikawa waxa fiican in la fahmo 192 dowladood ayaa ka rajiskaraysan anigu marka xilligii kullu inta kama badna haday badatana dowladda waxba laga yaabaa inay ku soo biirtay intii 192 dal wixii hawadaas adduunka haddii qolo walba iska ordo waa la is wada jeedaya waxna kala socon maayaan aksinka badnaanaya xaq waxay leedahay inay ka soo weydiisato maadaama hawada ay open sky wadooyin hawada waa hawo furan oo bacbusir in la kala hagi lahaa marka Ikawa mar walba internationally waa wax jira oo la iska rajisgareeyo oo aan laga maarmayn nidaamkaaga adigu kaaga loo kali gudaha adigu adaa maamulanaya laakiin waxa dawlad maanta ka imaanaysa meel fog iyo ta ina dhaafaysa kulli maaragtay waa lagu soo wargelinaya waxaan qadadka lacagta la kala qaadanayana iyagu baa kala qaado oo adduunka u kala qaybiya marka waa hay'ad loo baahan yahay waana UN waa international waa UN ka hoos tagtaa waa qayb UN ka kamida qaybta isgaarsiinta ayaa Montreal ku taala sida tabeero ay ku taala ma garanaysaa Italy ku taala saasay maaragtay ay arrimaha wasaaradda arrimaha waa mid loo baahan yahay oo jiraysa waxa codsi joogto ah seminaarka qaatan tale ka qaatan tartanka waxa jira iyada dhexdeeda Afrikaanka wuxuu ku dhaxleeyahay xataa urur buu ku dhaxleeyahay anigu markaan tagnay dadka aanu ka faa'iideysan culays ku sanahay ururka Afrikaanka oo ka dhaxbisan Ikawa maxaa noo qabataan oo kale marka runtii waan la dagaal galeen waxaanu xaq u leenoo dhameeyna la raadsan waatan kulay ninka madaxda u sareeya oo madaxweynaha ah presidentka midna waa secretary generalka waa nin Nigerian awayaan marka iyo rag badan oo qaybaha kamid ah qaybo badan bay leedahay rag badan oo Afrikaan ah kala haysta qayb nin Senegal oo haystay baan xusuustaa aad magaraysa gacan buuxda oo fiican naga siiyay marka Afrikaanka waa ku dhaxleeyahay oo walba oo ku dhaxleedahay magaraysa koox gaar oo saas galdo waa sidii UN-ka weyn oo kaleeto oo hadaba yar oo hawshan gaar oo hawada ka shaqeeyo oo kulli la isla wada ixtiraafsan yahay oo ilaa iyo muddo dheerna hada hawshan ay soo socoto meel fiican runtii waxay u jirtaa inay u qaado oo maartay waxbarashadooda in systemka sharciyada marba lagu dhaqmayo qaababka hatta markan kula hadii waradaha miisaankooda bahada lacagta lagu qaadaa waa hore ma jiri jirin dawlad baa martay kaliya mid yar iyo mid weyn oo hore isku lacag bay ahaan jir marka wateerta baa la miisaamaya iska marmaysa hawada hadaan maartay culiskeeda aan wax lagu dhaxay dadka la miisaam jiray marka waa Ikawa waa ma jiraysa adduunka oo dhan ku urursan yahay waan gartay wasiir su'aashii hore aan ku weydiiyay waxa ku jirtay in ciidamo kantaroola hawada Soomaaliya inayna lahayn dawladda Soomaaliya adduunka waxa jira ama airportada caalamiga international wax la dhaho ilaalinta hawada marka maadaama ayna arinta ciidanka aynaan lahayn Soomaaliya ma magacaas hawada la soo wareejiyay baan marka iska rabnaa oo maaragtay inaan iska qaadano hadeynaan lahayn wada ma isku baxirna tan ciidankan aad ciidanka cirka shaqaba kuma laha maxay ahayd civil aviation am hawada iyagu waxaan in Soomaaliya ciidanka hawada ciidanka cirka waxa loo sameeyay in ciidanka cirka ilaaliyaan inaan diyaarada nagu soo xadgudbin in muxuu ahaa hadaynu rabno dagaalo kaasi haduu dhacdo maya waxaan wataan kaaga sheekay waxaanu aqoon baa raba farsamo raba waxa la keenay muxuu ahaa xafiiska maaragtay hawada oo international ah Ikawa gaashaandhig iyo meel lama xidhiidho waxa la xiriirtaa wasaaradda transportka gaar ahaan waxa la xiriirtaa civil aviation la xiriirta hay'adana aan iskaama u naqaan ma ogtahay hay'adaas ayaa marka maxay ahayd wixii Soomaaliya hawadeeda ku saabsan iyaga la raba in horumariyaan iyaga la raba in maaragtay ay tababarkooda ciyaalka ay soo saarayaan ay sameeyaan iyaga laga rabaa maxay ahayd garoomada Soomaaliya sidii u horumarin lahayn waayo anigu marka aan waagaas waxa ku jirtay ilaa 8 garoon in muxuu ahaa ay dayactiraan horumariyaan oo airportada waaweyn oo ka soo bilow hadda waa qaar baa hore la dhisayba Kismaayo in dib loo dayactiro ayaa ahayd waxa ka maqan surfingkii kora ka maqna baydhaba la mid bay ahayd beledweyne ku jirtay
garow waa ku jirtay macnaha iyo waqooyi laftigeeda dhowr meelood in saas oo kale looga sameeyo waxay jirtay markaan imi kow waxa baawar dabdamisa wadanka ma jirin oo erbooda ka shaqeey haddii jiraana Amazon baa mid iyo laba iyaga kansadeen iska lahaa waxaan markaan niri aaway ilow soma aha inaad ka shaqeysaan UNDP markii u horeysay waxaan ma intaan bilaba joogin ba laba ma saddex wal intaan joogin 13 baabuur oo baawar dabdamisa oo qiimahoodu midkiiba ku fadhiyo ilaa 250,000 oo cusub ayaan waagi maxay ahayd ka qaadnay marka waa u kala dirdirnay gobolada Kismaayo u dirnay Baydhabo u dirnay Beledweyne loo diray waa Facebook gobol baahid kadibna waxay Facebooka labaad in loo diro maxay ahayd gobolada dhexe iyo wixii ka shaqeeyay marka in loo diro okay qalabka waxa laga yaabaa inay jeebkeen inay tahay dhaqaalihi inaga Soomaaliya laga aruuriyay wax la kamid ahayd marka garoomadan la rabo in la dayactiro oo la dhiso qalabkooda in loo wada dhameystiro loo baahan yahay qalabkooda in loo wada dhameystiro ayaa loo baahan marka waxa kale ku tusaya waxyaalaha keenaya in culays ka saarno hadii joor garoomadeena in hormarino ilaa iyo 67 erbooda yaryar baa wadanka iska jira oo strips wax la yiraahdo amku waa marka waxa laga gudbay Soomaaliya maadaama ay ku jirtay dhowr ilaa 17 sano oo dagaal sukaya baabuurtii la isku talaabi jiray baa meesha ka baxday marka waxa binaadamku waa nool yahay fikrada waa keenaya waxay isticmaalaan diyaarado in meelba lagu tago Soomaaliya hadda transportka ugu badan oo meel kasta lagu taga waa diyaarad marka maadaama diyaaradihii ay dadku ay keeneen shacabku ay rabaan inay ku tagaan tuulo walba haddana waa in loo diyaariyaa garoomadii ay diyaaraduhu ay ka degi lahaayeen marka waxa weeyaan garoomadaas garoomada kuwan laamiga oo intaalkan Muqdisho oo kale kan maxaa ahaa meesha la yiraahdo Kismaayo Baydhabo iska yara jajaban kan ku yaala garoow ka Boosas ku yaala maxay ahayd iyo kuwa ku yaala Hargeysa iyo Berbera waa kuwa soo erbooda waaweyn laakiin kuwa yar oo waxa jira stripskan yaryar oo meelba afgooda ku yaalaan lambar konton ku yaala Baraaba ku yaala waxay ahayd magaalo walba bakool maxay ahayd baar dheere maartay Garbaar inta diyaarada ku socda xagga daad waa Jowhar bay ka degtaa waxay ka degtaa maxay ahayd Jallaqsi ka degaysa Buulaburta ka degaysa maxay ahayd Beledweyne waa magaalo weyn waa la sii dhaafiya waxay Matamaan bay ka degaysa Gulceel bay ka degaysa waxay ka degaa dhul Soomaaliya bay ka degaysa marka cadaado maanta cabid waa meel walba marka xagga la galo maaragtay marka la yiraahdo gaalkacyo meesha la heema meesha dadku ma yaqaanaan garoonka weynka gaalkacyo baa heema ku yaala oo international standard oo rag dhisteen rag odayaal ayaa dhistay aad u sareeya waa ka sii tagaysaa garow aad arkaysaa laascaanood baad arkaysaa waxaad arkaysaa maxay ahayd tuulo walba baran baad arkaysaa laasqore baad arkaysaa waxaad arkaysaa maxay ahayd inta ku dhow ilaa iyo bariga markii airport ay dhistaan service ay sameystaan waa inay soo ogeysiyaan wasaaradda gaadiidka ogeysiyaan iskaamo waa inay soo ogeysiyaan waa in la ogeysiyaa East Africa garabkeeda la ogeysiyaa in airport halka laga xarxaaray taasna internationally marka meeshu ku yaala internationally magac iyo lambar baa la siinayaa jihadu u jeedo iyo wax oo dhan baa marka dadkii loo sheegaya marka ma aha qofka intuu wax iska xarxaaranayo airport baan leeyahay airportka wuxuu ka rabaa in qolada la diiwaan geliyo bari diyaaradaha adduunka hadii loo baahdo leeyahay maanta fara dheere meel habla dawlad ay tagaysaa ma ku taala airport haddaanay ka rajis garaysan waxa noqonaysaa waxaan airport aan jirin noqonaysaa soo wareejinta hawada Soomaaliya wax caqabado ka imanaya may waxaan qabaa mas'uuliyiinta jooga shaqo fiican bay qabteen kuwii ugu horeeyay shaqo fiican bay qabteen waa dib waa ogahay waxaan Soomaaliya ma ognahay waxa weeyaan waxba lagu tusaya waxba laga daba keenaya maanta marka la yaro waa diyaar bari waxa laga yaabaa wasiirka jooga inuu 10 jeer iska daba noqday balan mar loo dhigay in maalinba dib haddana balan kale waxa hadda maamulka hawada waxa caqabado ka iman kara ma jiraan waxaana waa diyaarad cirka maraya lama khaldi karo kaliya waxa leeyahay yaa maamulaya tanada maanta la soo wareejiyay oo aalada hadda qalabkan yaala anigu waxaan ku soo arkay waa qalabkii aanu markii hore dalabnay oo aanu Talyaaniga Shalex shirkadda la yiraahdo waa qalab casri ah oo aan ahayn kii ma garanaysaa fooniyaha kaliya lagu hadli jiray waa qalab digital ah
inta diiradooda oo mid walba meesha ka soo kacday nawaaxi aad u ballaaran ayay sheegaysaa marka inta diiradooda hawada ku jirto dhan ayaa halkaa ka muuqanaysa marka waa qalab casri ah weeye oo technology aad u sareeyo ekawana way xisaabsan yihiin adigana waa ku xisaabsan yihiin waa xisaab aan khaldamayn waan gartay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano wali waxaan ku guda jirnaa waraysigii ama barnaamijkii aan uga hadlaynay soo wareejista la soo wareejiyay hawada Soomaaliya oo ay toos hadda u maamusho dawladda Soomaaliya waxaana marti igu ah wasiirkii hore ee dawladda hawada wasaaradda gaadiidka Saciid Jaamac Ali Qorsheel oo runtii aan aad uga mahadcelinayno sida uu nooga aqbalay wasiir bal ugu dambeyntii Somaliland arintan way iska diiday oo waxa ay sheegtay in ay saameynayso wada hadaladii ay galeen dawladda Soomaaliya iyo iyadu marka bal horeyna waad igu sheegtay oo wada hadalada xagga hawada marka dawladda Soomaaliya adaaba marka matalayay oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo dawladda hawada bal hadda maxaa caqabada oo ka iman kara isleedahay oo wada hadaladii u socday dawladda Soomaaliya iyo Somaliland wallahi hadda runtii Somaliland أنا واقوم هاد علنيا محوها واقي أنا وذ شقينني وحنو أرتدي ضحيت وعشانو وذا هذا الكي الصومالية أيها كو وحلا قردقي إن هوذا أي نقط محمد حاشي وحلا وصو إدمدي إنو فول أثورتي هاوشا الصومالية وصول ماي أنا إن مارك هالكلمة مرة سياسة الصومالية والتي واللي قاري دونا لكن واحد هذا إنه يلا وأباها وحكي قبضك وطنا مارت مهم كأ وايو لسه ما صحون كرو نبأنا كذا كرا aad bay noola qaateen runtii maxamuud xaashin nin wuxuu ahaa aad maskax furan nin gees ah ahaa runtii ma aha in aan leeyahay ma ogtahay dadka qaar baa u fasirtay maxamuud xaashi koonfur buu wax la saxaday ama Soomaaliya buu wax la saxaday maya waxa wada hadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wiil looga soo dhigay runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshano inagu hadhow taadana ku xisaabtano marka soo wada ceshadii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexnay waxay ahayd inaan anagu dadkayga u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulano ayaa waxa la isku afkartay hadda anigu yaantaas waxa jirtay codsi xataa Saciid ahaan leeyahay waa ma kartaa Hargeysa waa tigi kartaa oo waaga xataa ii soo dalbeen oo yiraahan wasaaradda waa iman kartaa waan ka shaqeyn kartaa wixii hawada ku saabsan shaqaalaha agaasimayaasha waxaan waa iman karaan ilaa baarlamaankooda ilaa meelab la geyn karayay macnaha waxay ahayd war waxaan hawada aan ka wada shaqeynahay siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay haddii inuu ka shaqeysan weyno wataan kaaga shaqeynay Soomaalida waqooyi laga keenay koonfur laga keenay markasta laga keenayo waxa laga yaabaa 800 bishii qaadanayeen mushahara nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay waa waxaagii hadda wuxuu isagu oo ku fadhicilanayo taas marka aragtideeda waxa noola noqotay waxayna intaan soo qaadano inagu ardhow aan kala qaybsano aan hawshan wadano marka wada hadal la'aanta hadda waxa keenaya in hawadan la isku qabsado wada hadal hore baa istaagay wada hadalkii baa istaagay marka meel laga bilaabo ma laha marka waa in la isku qabsadaa way hadii wada hadal ku jiro waa la wada hadal xornaa maxaa khaldan xagee wax ka saxnaa وانا مقلي runtii wasiirku in labada wasiir oo ka Somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer hatta aad sabab isku tageen Nairobi isku tageen arrimaha kulli ka wada hayaan wixii farsamo ah marka waxa laga yaabaa in wasiirka Somaliland ka socday inuu sidii wasiirada hore ku dhac lahaayeen inuu yeelan kari waayay oo official ay rahan wixii noloo diray saasan ku soo dhameynay mayna la fiicanta waxaan marka dhaqaalaha ay ka soo xiroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay saami marka way leeyihiin deegaan bay leeyihiin deegaankooda inay ku cad qaataana waa waxay markasta raadinayeen marka wax la adkeeyo weyn ma ahayn waxay wax laga wada hadlay oo ilaa heer dawladda Soomaaliya ma laga yaabaa in Somaliland adigu aad barigii ka aragtay arinta ka duwan inuu arkay oo maya anu ma arkaa waxaan wada suusumaan wada arkaynaa ku joogan xataa suusuba loo wada wixii la soo wada celi raali baa laga wada laakiin wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa
iyo sidii looga dhisi lahaa meelihii lagu heshiiyey ma saxba ma khaladba halkaasaa wax ka jiraan taana wax la farsamayn karo weeyaan oo laga wada hadli karo mar haddaan wada hadalkiiba jirin waxay noqotay in marka wixiiba ay istaagaan laakiin u malayn maayo anigu haddii wada hadalku dib u furmo arrintiis markii hore halka aan soo gaarsiinay oo wada fadhiisanay oo aanu kala saxnay oo loo kala saxeexday hawadii Soomaaliya in la soo wada ceshaday raal laga yahay oo dadka Soomaaliyeed loo soo cesho oo laga joojiyo in dad kale oo laakiin waxaad ninku ku heshiisaan inay hay'adda ICAO ay maamusho arrinta Soomaaliland ay ku adkaysanayso waxay tahay in ay Soomaaliland waxay leedahay hay'adda ICAO waa inay maamushaa haddii ay Soomaaliya loo gacan geliyo annagu waxaan nahay dal ka madax bannaan sida ma Soomaaliland waxay qabtaa anigu sida aan hadda u arkayo ilaa wixii aan soo saxaan ka hadlay haddii heshiisyadii ay khaldameen annagu intii xamarna laga maamulaha inay qolada maamulaan bay wada heshiisyadii dib ha loogu noqdo wax laga wada hadlaya wada hadalkii baa joogsaday haddii wada hadal ku jiro la soo fadhiisto oo wixii la isla meel dhigo oo si open amart ma aha in laba qof meel ay ku wada dhintay hadalkiina ma ku jirtay haddii bal maamulka hawada Soomaaliya lagu soo wareey bal arinta ma ku jirtay bal mustaqbalka waxa iman kara waxaan ka wada hadlayna waxaan soo wada cashano waxaan aan soo wada cashanayno dad Soomaaliyeed ay ahayd moogtay marka baashi ilaa heerkan waa la soo gaarsiiyay laakiin wixii la qaybsan lahaa iyo sida loo qaybsan lahaa way waxa dhiman taasna waxa u taala mas'uuliyadda hadda joogay u taala iyo moogtay qolada labada dhinac baan maxamuud baa ka tagnay alagaanu halkaas aan soo gaarsiinay waxay qarsoon ma ahayn wax heshiis ba ahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya la isku keenay dawladdan marka aan ka hadlayno Turkiga aan joogno wada hadlayno tii labaad waxa ka soo qayb galay ka soo qayb gashay oo hay'adda adduunka ugu sareysay oo marka waa wax international lagu wada fadhiyo la wada ogyahay shir la wada fadhiyo noocaas waagaas ugu dambeysay marka wixii in dib loo abuuraa rabaa wixii in la ogyahay rabaa wixii rabaa maxaa dhiman maxaa khaldamay xagee wax ka khaldamay waxa ay Soomaaliland ay hadda ay ka cabanayso diidan tahay ma heshiiskii baa wax khaldamay mise sideeda markii maamul ka tago maamul kale yimaado baa wixii horeeto waagii wasaaradda baa la xiriiri jiray maantana wasaaraddu waa la baabaashay oo waa laga dhax saaray oo gooni hay'ad madax bannaan oo nin aqoon laho aad oo magarasa rodal balmaya inuu nin maartay baalwadada Soomaaliya ugu caansanaa uguna maartay magac dheeraa in looga dhigay magacaan maqlay haduu isaga yahay looga dhigay civil aviation ka Soomaaliland madax looga dhigay marka counterpartkiisa waa Yusuf Jaale oo kaleeto marka in hatta iyaga la isu geeyo wada hadlaan injineerada anagu ragaan saysan rag hadda ku sheegay inta badan ay naga hooseeyaan qaarkood waxay ragii arrimahan ka hadlay anigu siyaasadda ma ka hadlay maahan farsamo marka la yiraahdo ragaas Soomaaliyeed baa ka wada hadlay iyo kuwa waqooyi ka yimaad marka wada hadalka ayaa hadda bahashanu halka wax soo gaarsiiyay waan gartay bal Saciid Jaamac qorshe lahaan adigu maxaad ku talin lahayd marka Soomaaliland iyo Soomaaliya si hawadii ma aragtay ay u wada qaybsadaan ama bal arinta maxaad ku talin lahayd iyo wada hadalladaas ana waxaan lahaa miiska dib ha loogu noqdo miiska wada hadalka dib ha loogu noqdo wixii aan soo saxeexnay oo anagu aan markii hore heshiiskan keenay oo isku afgaranay oo adduunkuna nala qaatay oo UN-kuna goobjoog ka ahayn oo dawladda Turkiyana goobjoog ka ahayd waxa iska bedelay waa in hadda dib loogu noqdo ilaa anigu hadda xafiiskii ma fadhiyay waxaan oran karaa wixii aan soo dhameynay oo lagu wada heshiiyay dib Soomaaliya maartay Soomaaliya dib ha ugu noqdeen ha isla fadhiistaan ha arkeen marka haddii qof dhaqaalaha la leeyahay kala badsano haddii la isku hayo leeyahay towerka xamar mid baa laga dhisay mid kale moogtay waxay ahayd backup wax la yiraahdo in la dhiso meelo badan laga dhiso marka waxyaalaha la isku diiday wixii la saxeexay ayaa hadda laga maagtay meeshii baad mooday inay ka maqan yihiin laakiin waan diidnay kaliya umaleyn maayo inay maartay oo la galmeen shalay waa nala shireen koorna qoladii ugu horreysay waa la shiri jireen laakiin waxba joojiyay wada hadalkaas in dib loo furo maandooda maqlay madaxweynaha maartay Farmaajo madaxweyne Farmaajo oo lahaa kowdi luuliyo wada hadalkii Soomaaliland ma dib u soconayna ma filaya marka halkaas inay haddana dib uga soo bilaabato arintana priority number 1 bay ahayd maadaama gabagaba taagantahay waxaan oran lahaa ha laga dhigo waxyaalaha u horeeya oo dawladda Soomaaliyeed ay miiska shirarka la tagi doonto ayaan anu ku talin lahaa aragtideeda Saciid ay weydiisay waa hay'ad daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Star TV waxaan hadda joognaa gun iyo gabagabadii
intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay hawada Soomaaliya oo nagala qayb galay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Jaamac Al-Qorsheer oo runtii aan aad ugu mahadcelinayno barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere waxaana uu idinkaga imanayay xafiiska Star TV ee Muqdisho aad iyo aad ayaad mahadsantahay inuu wasiir sida aad nooga aqbashay barnaamijka waxaan ugu kusoo gabagabeynayaa guul ayay Soomaaliya hawadeedii ay gaadhay inta kalena oo rajeynaya guul wasaaradda kale hay'adaha kale wasaaradda gaadiidka gaar ahaan civil aviation codsi waxa iga ah ragii ku dhintay u soo dhintay oo kulli caawin uga sii gaar ahaan ragii khibradda badnaa intii tagto nool hadda waa okay ama injineerkii madaxda ka ahaa injineer Ali Madoobe iyo ninka la yiraaho black laakiin anigu waxaan ahaa abuka cadaan oo qayb libax ka qaatay oo ragii la marafad lagu dilay kamid ahaa in xus taariikh ah oo haddii ay suurto galayso taawarka ama meesha kale oo la furay in magaca loo siiyo la yiraaho abuka cadaan way ficnaan lahayd qofka si taariikh jiilka dambena u ogaadaan aan intaasaan shirkayga codkayga soo gabagabayn lahaa waana mahadsantiin aad iyo aad baan maartay igu mahadcelinayaa salaam alaykum